qofka haddii ilku dhacdo ishii lala helo oo la seexdo ama la xanuunsado siduu isku daaweyn karaa? Daawo ma leeyahay? Istabyada loo mara daawada maxay tahay? الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا إله إلا درت في جامع الدين كات كجوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وقابتي سدحاد واي أو برنامج كي إشك وصاب سنة قابتك وبات وحان كصو شيء كيني قفك هدو أركو وحو جعل هذي أما وحو ناكسن إنو يراهدو بسم الله ما شاء الله تبارك الله ودعوه سببتا وحان نحني qofkaas laftirkiisa laga yaabaa inuu wax ilaayo ama kas ha ka noqoto ama kama ha ka noqoto. Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekeynay qof kasto inuu iska ilaaliyo ishaan siduu isu ilaalin karaa. How can you protect yourself from isha evil kas? Ay evil kas isaga ilaalin karta. Waa kasoo sheekeynay xalaqadii lasoo dhaafay ahayd. Labadaas xalaqo muhim jiddan waa aadi muhim u tahay. Waxaan kula talinaa inaad dhageysatid. maantana waxaan ka sheekeynaynaa qaybtii saddexaad oo ahayd qofka ishiya ku dhacdaybo. qof xuna arkay oo xaasid ah ama caadi ha ka noqoto inuu ku taabtay, asigiina marka hore ismuusan difaacinoo hubkiisa ma soo qaadanin, isma difaacinoo bannaanku isu soo dhiga asigoo qaawan ishii waa gashay, wuu la xanuunsaday, sariiruu la fuulay, ama wuu ka shaqaysan la'yahay, ama caruurtii wax u qabsan la'yahay, ama gurigii burburinaysaaba isha. Sometimes ishii dhibaato badanay samaysaa. qofka shaqo la'aanay dhigaysaa, hurdo la'aanay dhigaysaa, future la'aanay dhigaysaa, bal waxaa laga gurigiisa xataa inay jijibisa ama burburisaa laga yaabaa. qofkaas isha ku dhacday ma sidaa laga sabray mise daawo leeyahay? hadduu daawo leeyahayna siduu isu daaweynaa? maanta intaasaan kula wadaagay, fadlan si fiican u dhageyso walaalaha karana usii gudbiy. arrinta ugu horeyso loo baahan yahay in la sameeyo haddii la arko qof ay ilku dhacday, waxa ugu horeeyo la sameynayo waxa waa qofka ilaaliya la raadinaa. nacam, qofka la raadinaa. yaa u malaysaan, qasab bay qofkiin exact noqot inay qonaale, yaa u malaysaan nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam muhtigiisa, nin saxaabi ah oo qabaysanayo ayaa nin kaloo saxaabi ah arkay, wuxuu yidhi allah ninkan kor qurxanaa uu yidhi, intaas keli u dhah, ilaysna kamaysan ahayn, xumaanna kama ahayn, laakiin ninka markii intii la yidhi juuguu ka dhacay, wuu xanuunsaday, inuu dhimanaya loo maleeyey. saxaabadu way naxeen oo rasuulkii u carareen. rasuulka ilaahayow ninkii hebel ahaa hal mara saas ku dhacday. rasuulka wuu yimiday ninkii u arkay, maxaa ku dhacay ninka saan sidii waxu jiraan, wuu qabaysanaayo hal mar uu saan usoo dhacay. nabiga sallallahu alayhi wasallam su-aasha ugu horeysa uu weydiiyey waxay ahayd yaa ka shakisan tihiin? cilaajka meeshaasaan ka qaadanaynaa. qof xanuunsanaa aragtay ila inay tahay la caddeeyey, su-aasha yaa u malaysaan? rasuulku waxay dhaheen waxaa u malaynaynaa saxaabigaas u yeeruu dhahay. waa loo yeeray. markii loo yeeray kadib rasuul sallallahu alayhi wasallam wuxuu amray inuu weysaysto. wuu weysaystay. rasuul sal slam biyihii usoo qaaday, wuxuu yihi wejigiisa iyo gacmankiisa jilbihiisa iyo lugihiisa ha lagu dhaqo. markii lagu dhaqay kadib waa loogu weysiyey. rasuul sal alay slam dharkii ninkii wuxuu yihi dharkaaga inaa siibtid, biyihi weysadaa la geliyey, ninkii xanuunsanaa korkiisa la marmariyey. hal maruu ninkii wuxuu istaagay qof xirxirnaa ma taqaanaa oo xiraga laga furay camal fayuu noqday. hal maruu istaagay, wuu istaagay, ilaahayna wuu caafiyey. nabiga sala allahu alayhi wasalam kadib wuxuu ku yidhi calaa maa baal yaqtulu axadukum saaxibahu, maa baal axadukum yaqtulu asxaaba, waruu qofkiin muxuu walaalkiisa u dilaa, maxaa walaalka uu ilaynaysaa? haddaa aragta wax ku cajiiba bismillah maa shaa allah dheh, tabaarak allah dheh, laa xawla walaa quwata ilaa billah dheh. qaybta koowaad arrintaas si fiican lasoo sheekeynay. marka qaybta koowaad haddaa aragta qof xanuunsan waxaa waaye waxaan raadinaynaa qofkii ilayey ama aan u malaynayno ayaan raadinaynaa. hadduu jiro qof laga shakisan yahay, haddii la weydiiyo inuu weysaysto yuu diidin ani ma ilayey ani kar ma sameeyey waxba ha dhihin walaalo, haddii lagaa shakiyo u weysayso haddaa adiga tahayna dembi maadan gelin oo qofka uu ku caafimaada, haddaadan ahayna khalaas ma tihid. laakiin dadka qaarkooda they make it big issue aniga ma ilayey, waay hadalkaas lagu dhahaa akhlaaq darro waaye, may saas ma ahan.
weysaysaa lagu dhahay istaag u soo weysayso lacall allahu xamala inaa adigii ahayd oo ogeynaa laga yaaba adaa inaa aragtaa laga qofkan oo maxaa la dhahay oo dhihi weys maasha allah io inaa ahayn labada boo laga dhihi waa laga yaabaa si qofka xanuunsan uu qalbigiisana u caafimaado ilaahayna u caafiyo haddii weysa lagaa dalbado soo weysayso hadiidin hana xanaagin xanaag meeshaa ma yaalo rasuul sal ly sl ninka saxaabi markuu yi weysaysoo dhaa ninka saxaabiga inuu ilaahay kamaysan ahayn laakiin kelmad uu dhahay maya ma dhihina wuu soo weysaystay marka haddaan lagu weydiiyo isweysada hadiidan qeybta labaad oo lagu daaweeyo qofka sax oo isha ku dhacday waxaa waaye adkaaraa lagu aqriyaa waa ogaanay qeybta koowaad waa la soo waayeyba qofkii ilay waa la waayey maxaa la sameynaa qofka farahmaa laga qaadaa maya adkaaraa lagu aqrinaa qur-aan iyo adkaar jirto adkaartaasaa kula wadaaga insha allah ducada ama qur-aanka lagu aqrinaayo talada ugu fiicanaan kuu soo jeedinaya waxaa waaye inaad raadsatid dadka ku aqriyo oo lagu kalsoon yahay isha iyo ruqyada ku aqriyo inaad raadsatid because qofka marka horeba hadduu ilaysan yahay waxaa laga yaabay inay ku adag tahay inuu asiga wax isku aqriyo qeybta labaada ahayd aan kasoo sheekaynay marka hore inaad isdifaacdid oo kasoo aqris adkaartii iyo wixiiaa soo aqrisatid laakiin haddii qeybtaas lasoo dhaafay oo isdifaaci weysay oo hubkaaga marka hore aa qaadan weysay adkaartii lagugu talagalay aa aqrisan weysay stagekaas marka waa dhaaftay adiga waxa aqrisanaysay stagekan hadda waxaa maraysa marka waxaa waaye in adiga wax lagugu aqriyo sida ugu fiicanoo kula talinayana waxaa waaye raadso qof aad ku kalsoon tahay diintiisa akhlaaqdiisa qof kastoo wax aqriya waxaa laga yaabay inuusan aqoonin wuxuu aqrinaayo dadka ma wada xumo laakiin dadaan wax aqooninaa jiro intii aad ka helaysid qof kugu aqriyane waxaan kula talin lahaa in faamilkaaga ama walaalaha ama adiga aa isku aqrisid intaad ka awoodid qur-aanka maanta kula wadaaga mathalan suurat alfaatix oo kale daawo waaye shaafiya magaceedaaba ladhahay shaafiya la dhahaa 7 jeeroo kalena isku aqrisid 7 mar suurat alfaatixna isku aqrisid aayat alkursi inaa isku aqris iyada sidoo kale labada aaya u dambeeya suurat albaqri inaa isku aqris sidoo kale suurat acraaf 107 ilaa 22 kale inaa isku aqris sidoo kale sidoo kale suurat yuunus oo kale 69-70 aayaddaas inaa isku aqris sidoo kale qul yaa ayuha alkaafiruun qul huwa allahu axad qul icuudu birabbi alfalaq qul icuudu birabbi annaas inaa isku aqris adkaartaas qur-aankaas inaa isku aqris sidoo kale kula talinaa haddaa heli kartid qof kugu aqrinayana duco waxaa jirta uu jibriil nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam ku aqriyay ducadaasin lagugu aqriyana way fiican tahay waxaa kaloo jirta ducooyin kale oo qofka lagu aqriyay intaa ka helaysid qofka ducooyinka oo nebi maxamed sala allahu alayhi wasalam ka sugnaaday qaarna asiga lagu aqriyay way tiro badan yihiin waxaan sameynaa insha allah tacaala waqti badan ma rabi inaan kaa qaato biriyan waxaan ka dhigaa qeybta u dambeysay waxaana kuusoo gudbinaa ducooyin oo lagu aqriyay qofka markay isha ku dhacdo insha allah tacaala ducooyin waxaa jirta nebi maxamed sal ly slam lagu aqriyey markii oo yahuudiga uu sixray iyo ducooyin uu noo sheegay in laysku aqriyo labadaasba insha allah tacaala xalaqada soo socotaan kuusoo gudbina insha allah tacaala ilaa intaas laga gaarayo fadlan ka faa'iidayso walaalaha kalena usii gudbi bakhiil ha noqonin khayr allaha ku siiye hal arrinaan rabaa inaan idinla dardaaram intaanan soo gabagabaynin walaalayaalow isdifaaca intiisan wax kugu dhicin is ilaali waxaa la yidhi alwiqaaya khayrun min alcilaaj inaas ila is ilaalisid ayaa ka fiican inaa isdaaweysid marba haddii gamuunku uu ku galo dhaawac waa yeelatay si kastoo laguu daaweeyay dhaawaci waa yeelatay sidaa darteed waxaan kula talinaa intaadan xanuunsanin ee isha kugu dhicin inaad naftaada bannaanka soo dhigin don't expose yourself bannaanka naftaada inaad soo dhigtid xijaab la-aan ha soo dhigin xalaqadii lasoo dhaafay oo dhaxda aaday muhiimi u ahayd siduu qofka isaga ilaaliya isha ma rabi inaad soo gaartid meel a adiga naftaada wax u qaban kari inuu qof kale kuu qabta maayan ma rabi inaad soo gaartid saadan kusoo gaarin marka waxaan kula talinaa dadaal khayr allah ku siiyo xalaqadii lasoo dhaafay muhiim waaye sidee isugu ilaalinaysaa ku dadaal dhageysane ugu dambeyntii ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayna dembigeen inuu dhaafo dembiga waalidkiina dhaafo dadkan oo sixirka iyo isha iyo cadowgana inuu ilaahi subxaana watacaala naga ilaaliyo allahuma anta alxaafid faxfadna ilaahuna ilaali allahuma inaa nacuudu bika min shari kulli dii shar ilaah waxaan ka amaangelnay qof kastoo shar noo wado allahuma inaa nacuudu bika min shari xaasidin idaa xasad xaasid lan isha waxaa keena xaasidnimo waay
خير الله يدين سي جاكم الله خير بارك الله فيكم دنبيني كين الله دافو فضلا كفايدي سكريب كان لابدي كهرين دقيسو كان حلقة سوى صعوته أو دنبيس إن شاء الله تعالى سنوحا كلتلنا إنا دقيسة دو كفايدي ست جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم دنبيني كين الله دافو كفايدي سولا الله كان لسي وقد ببخيل أنه قني أكتادي استاقن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.